halkani waa City FM oo aad ka dhageysanaysaan online-ka baraha bulshada iyo barta internetka ee cityfmsomali.com. waa habeennimo axadi hooyad sii tahay isniinna soo hooyanaysa 12-ka bisha toddobaad sanada 2020-ka. qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkii caawa iyo soomaaliyana waxaa ka mid ah: taliyaha ciidamada asluubta oo tababar muqdisho ka furay, wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya oo sheegay askari dilgeystay in la soo qabtay, taliska ciidamada booliska Galmudug oo faahfaahin ka bixiyey howlgallo laga sameeyey Galmudug, xisbiyada Soomaaliland oo ku heshiiyey nidaamka doorashada xildhibaanada deegaanka, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada oo la kulmay madaxa hay-adda IOM ee Soomaaliya, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Abshar Faarax oo geeriyooday, ciidamo amisom ah oo laga bedelay deegaanada maamulka Jubbaland, wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug oo kormeeray qaybo ka mid ah deegaano hoostaga Gaalkacyo. maxaad ka taqaanaa ra'iisul wasaarihii hore ee dalka ee ku geeriyooday dalka Turkiga? Warbixinno ayaan idinkaga heynaa. qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan. waxaan nahay Cumar Yuusuf Maxamed iyo Cabdishakuur Shaasha. waxaa soo dhanka horse wararka caalamka iyo Xamdi Dhool. Mahadsanid Cumar. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheer ayaa tacsitay raayan loo diray ummadda Soomaaliyeed qoyskii uu ka baxay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Abshir Faarax oo ku geeriyooday dalka Turkiga. Xasan Abshir Faarax ayaa waxa uu dalka ka soo noqday ra'iisul wasaare, sidoo kale waxa uu soo noqday guddoomiyihii gobolka Banaadir. mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, ugu horreeya ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheer ayaana tacsiin la wadaagay eheladii qaraabadii uu ka baxay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax. wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Biile oo aaladda fogaan aragga kula hadlay madaxweynaha Bankiga Horumarinta Islaamka ayaa waxa ay labada mas-uul ka wada hadleen saameynta cudurka safmarka ee COVID-19 ku yeeshay dhaqaalaha iyo sidii Soomaaliya looga caawin lahaa dhanka dhaqaalaha. wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Abukaate Xasan Xuseen Xaaji ayaa sheegay in cadaalad la marinayo askari ka tirsan ilaaladiisa oo magaalada Muqdisho ku dilay muwaadin Soomaaliyeed. wasiirka ayaana tacsi u diray eheladii asxaabtii uu ka geeriyooday marxuun Maxamed Cabdiqaadir Cilmi oo ku baxay gacanta askari ilaalada wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka tacsiyey geeridii ku timid Allaha u naxariiste marxuun Maxamed Cabdi Xaashi oo ku geeriyooday dalka Kenya. madaxweynaha ayaa tilmaamay in marxuumka uu kaalin mug leh ka soo qaatay aasaaska dowlad goboleedka Puntland isagoo noqday madaxweynihii labaad, iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey ee hogaamiyaha dowlad goboleedka maamulka Puntland. guddoomiyaha degmada Gaalkacyo ee Galmudug oo ay welinaya xildhibaanihii wasiirro ka tirsan maamulkaasi Galmudug ayaa gaaray deegaanka Qoorseyn oo ka mid ah deegaanada dhaca koonfur galbeed ee magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo ay ka jiraan dhammaan baahiyo la xiriira dhanka adeegyada bulshada sida caafimaadka iyo waxbarashada. mas-uuliyiinta ayaana waxa ay halkaasi u gaaray sidii ay wax uga ogaan lahaayeen xaaladaha ka jira deegaankaasi. ugu dambeenna, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa markii ugu horreysay meel fagaaraha waxa uu ku xirtay maaska tan iyo markii uu bilaaday xanuunka safmarka ah ee corona. madaxweynaha ayaa waxa uu markuu xirinayay maaskaasi uu booqanayay isbitaalka militariga ee dalkaasi Mareykanka oo ku yaala daafaha magaalada Washington, halkaasi uu kula kulmayay askar dhaawac iyo weliba howlwadeennada caafimaadka isbitaalkaasi. mahadsanid Dool. aan ku bilownay sidii hordhaca barnaamijka caawiya Soomaaliba aad ku maqlayseen, wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in gacanta lagu dhigay askari ka tirsan ciidankiisa, sidoo kalena ka tirsan ciidamada asluubta dalka, oo habeennimadii xalay ahayd ku dilay Muqdisho sarkaal ka tirsanaa waaxda garsoorka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. wasiirka cadaaladda shir jaraa'id uu ku qabtay Muqdisho uga hadlaya amuurtaasi Cumar Yuusuf oo dhinacayga fadhiya ayaa ka warramaya. wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka hadlay dilkii loo geystay agaasimihii waaxda IT-da ee xafiiska xeerlaalinta qaranka marxuum Maxamed Cabdiqaadir Cilmi oo lagu dilay waddada Makka Al-Mukarrama agagaarka isgoyska Trebiano ee magaalada Muqdisho. Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegay in askariga dilka geystay ay gacanta ku hayaan ciidamada booliiska Soomaaliya, cadaaladana la horgeyn doono, isagoona tacsi u diray dhammaan qoysaskii uu ka geeriyooday iyo xafiiska xeerlaalinta ee marxuumka uu ka shaqeynayay. anoo ku hadlaya magaca xukuumadda iyo magaca wasaaradda cadaaladda,
waxaan halkan ugu tacsiyeynayaa ahladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Maxamed Cabdulqaadir Cilmi, kaas oo ku dhintay gacan askari ka tirsan ciidamada usluubta oona ka mid ahaa ilaalideyda xilli aan ila soconin. Asaga askarigaas waa la soo qabtay, wuxuu ku jiraa gacanta dowladda, haddana waxaa lagu wadaa baaritaan, waxaana la horgeyni doonaa cadaalad. Waxaan kale u tacsiyeynayaa xafiiska xeer ilaalinta oo uu ka tirsanaa marxuumkaas iyo intii kale oo isgaranayeen ay asxaab ahaayeen iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba. Waxaan saa ka tagay isbitaalka Digfaya anigoo shaqsi ahaan iyo taliska ila socda in si khaas aan ugu tacsiyeyno ahlidii iyo qaraabadii oo marxuumka ka geeriyooday. Waxaan dareemaynaa xanuunka ay dareemayaan, waxaana leenahay innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sabar iyo iimaan ilaahay ha idinka siiyo. Waa nin nala shaqaynayay oo ahaa bahad cadaalada ka tirsan. Waxaana rajaynaynaa insha allaahu inuu cadaalad heli doono. Waxaan halkan baaq ugu darayaa ciidamada qalabka sida meel kastoo ay joogaan inay ka digtoonaadaan, iska ilaaliyaan hubka gacantooda ku jira inay dhibaato ay ugu geystaan shacabka iyo cid kasto oo ay ka mid yihiin naftood. Waxaan kalan weydiisanayaa taliyaasha ciidamada iyo mas-uuliyiinta sare in la siiyo tababaro khaas ah sidii ay u ilaalin lahaayeen ciidamadeena shacabka. Waxaana rajaynaynaa insha allahu tababaradaas iyo wacyigelintaas inay yarayso falal noocan inay dhacaan. Ugu dambeyntii, dalkan dastuurkiisa iyo shuruucda dalka in la ilaaliyo wey. Sareynta sharcigana waa waajib, cid sharciga ka sareysa ma laha. Cid kastoo ku xadgudubta awoodaheeda iyo shuruucda dalka u yaala ee sharciga u yaala oo la marinayaa. Waxaana leeyahay ugu dambeyntii ahlidii iyo qaraabadii marxuumkan ka dhintay, sabar ilaahay ha naga siiyo, asagana jannada ilaahay ha ku waraabiyo. Waana salaamintiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cumar Yuusuf Maxamed, raadiyaha iyo telefishinka City, Muqdisho. Mahadsaned Cumar Yuusuf. Waxa uu ka waramayay wasiirka cadaaladda xukuumadda dalka oo sheegay askari ka tirsanaa ciidankiisa oo dil geystay oo hadda gacanta lagu hayo. Taliyaha ciidanka asluubta ayaa tababar Muqdisho uga furay ciidamo ka tirsan kuwa asluubta Soomaaliyeed. Taliyaha ayaa ciidamada kula dardaarmay in ay si fiican u gutaan shaqooyinkooda, isagoona sheegay in macallimiinta baraya arrimaha sharciga ay si wanaagsan u dhegaystaan. Maxamuud Cad ayaa warbixinta neegaya. Warka mas-uuliyiinta iyo macallimiinta ay ku leeyihiin si fiican u dhegayso. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed General Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa seminar u furay ciidamo ka tirsan asluubta Soomaaliyeed. Taliyaha ayaa ciidamada faray inay bartaan sharciyada maamulka maaraynta xabsiyada, kuna dadaalaan dhowrista xuquuqda insaanka, isagoona saraakiisha ciidamada tababaraysa ugu baaqay in ay ciidamada si dhab ah ay wax u baraan. Waxaan leenahay marka ciidanka tababarka loo furayo waa daawadaadii wax lagu baraayo, waa wax shaqada adiga aad leedahay oo askarinimada aad soo qoratay quseeyo si dhega fudud, ismaqal leh, kala dambayn leh, feejignaan dheeri a leh, uga faa'iidayso, qaado oo wax baro. Warka mas-uuliyiinta iyo macallimiinta ay ku leeyihiinna si fiican u dhegayso. Geli niyadaada iyo qalbigaaga iyo maskaxdaada intaba geliyo, ku dub. Waxa ayagaa lagu baraayo waa wax adiga berita aad ku badbaadaysid, ciddii aad haysidna aad ku badbaadinaysid, ummadda Soomaaliyeedna qaybta aad kaga aadanta shaqada
عاد أقوم بعدين يصير أتفرنت هاي وايد تاسنين والبوني هذا قلي معلمين توحان لنا هي مسؤولين تي سراكيشة سرعياشة يو سراكيشة سرع انتبه وحان لنا أيضا كان سيد دبقة إن عاد وح أبرتان إن عاد وح أبرتان بوغات تودي إقلمان تودا فرت لغا ساري ننكي وح قري يقان ها قرته كان عن وح قري أقون وعلو قبري هلا برو إنو وح قري هلا برو ننو أنه ودن كان ننك علي مجرو إيدان أديقا إسكالي إنت لهاد كم متحي سومالي بالي سومالي أي سومالي دا نهور فردو وحان أشيغينا إيدان كأسلوبتوي أنا سومالي نماذا كنت داشار محمود داعد راديو اي تي فيغا سيتي مقديشو واد ماتسان تهي داعد الله نحريستي رئيس الوزاري هوري حكومة دا الله نحريستي حسن أبشر فارح او رئيس الوزاري كوميلغار دل كان هوري غصو نغضي سيدو كارانا قدومية كاسو نغضي قبالا اي كمدين برادر اي شبيلو ينكا ايا كو غيري ايا غيريو دي مانتا waxana xilibaana iyo masuuliyiin kale oo ka tirsan dawladda federaalka iyo dawlad goboleedyada qaar ay ka tacsiyeeyeen geerida ku timid marxuumka waxaan u tacsiyeynaynaa ex prime minister ex mayor Hassan Abshir Farah oo runtii aan nin soo kifaaxay mansabi iyo xilal fara badan ka soo qabtay dalka Soomaaliya muddo dheereed oo 3 decades ama 4 sano lagu qiyaasi karo aniga saaxiib gaarna waan ahay mar abtigay oo ahaa waxaan u tacsiyeynaa familki maamadii reer gooma iyo isheeg iyo eeladi kale ee qaraabadii waa runtii geeri xanuun badan laakiin nin walba waa tigaya raaya leh aan u diraya ra'iisul wasaarihii hore reerkii ehliyadii uu ka geeriyooday waxaan leenahay inaa lillaahi wa inaa ilaahi raajicuun inna lillahi wa inna ilayhi raji'un samri iman inu ilahi naga wada siiyo reer abshir iyo reer gooma kaliya iyo umada soomaaliyeed buu ka dhintay dhamaantood gaar ahaan anaga waxaan ahay dad saaxiibasi ah reer abshir si gaar ah aan tacjub ugu direyna inta saaxiibada la ahayd inta walaalaha la ahayd inta sokeyaha la ahayd iyo dhamaan umada soomaaliye meel ka soo ajoogto waxaan leenahay marxuumka allah uu naxariisto samir iman allah naga wada siiyo isaguna ilaahi ha siiyo jannatul firdaws alaa allah siiyo marxuumkaasi taariikh weyn ayuu ku leeyahay dalka Soomaaliyeed marka lan ka shakeyn doona marka ilaahi ha u naxariisto inna lillahi wa inna ilaahi raji'un ilaahi ha u naxariisto adeer xasan abshir faarax حسن أبشر نقيم بضنا وها غرنا كان أنسو شقي إلهي سبحانه وتعالى يا أوفسدي محوها يا الله محوها جسي أجر هكسي ضدك أنسو شقي ومد الصومالية لما أنت إنه تعسينا يا حسن أبشر تاريخ فقولي رنتي تاريخ دي تاريخ السوكو بكرمها سرقال عيدا ماذا حوق دلك سومالية كميدة وهو نقضي تاقى مايركي مقالدا نحن ما انتي جوغني مغدشو رسي وها رئيس وزارة دلك نوصو نقضي مركا نين آدو قيمة بضان وود كان وصو شقي ايوها حال كان قد تأسيين اينا نلاو نحرستو مثل وزارية هورة حسن أبشر دو قيمة مقالدة مغدشو هورة الله نحريستو الله نحريستو رونتي وغيري حنون بدن ومد صوماليات ملو البيت جوكتو وحاوق التعسيين إنا مارك تغيري أسحنون كبدن اسبشال قويسكي إهلكي قرابدي وكغير يودي ومد صوماليات غيري بنتو لا انتبوغ التعسيين إنا إنا الله وإنا إله رجعون كواسو حيا آيان قار كم بدا حل بعنا وزير رأي مسوليين كلا أوكا ترسن دولة دا صوماليا إيا الدولة قبلة ديدا قار أوكا تعسيين إيا غيري دا حسن أبشر فارح isla wararka Hassan Abshir Farah ra'iisul wasaarihii hore ee dalka inta aanu ka bixin taariikh kooban oo ka hadlaysa marxuumka geeriyooday waxa warbixintan dalka Australia nooga soo diray Maxamed Daahir Hassan Allah uu naxariistay waxa go'o dhaweeyay waddanka Turkiga ku geeriyooday ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Hassan Abshir Farah marxuumka ayaa sanadkii 1994 ku dhashay magaalada Garab ee xarunta dawlad goboleedka Puntland waxaana soo qabtay xiriir kala duwan oo ka mid ah duqii magaalada Muqdisho sanadihii 700-meeyadii isagoo ka hor ka soo shaqeeyay xafiisyada kala duwan ee maamulka gobolka Banaadir
مرحون که یاسو کل قبطه حلال که گدومی ها گوبر لده شبه لده ده حیه باقول حلی گی دولتی که عان که هگامین یا الله او نحریسته جنرال محمد سیاد بره وحانا شقدی گودن بیسی و کسو قبطه دولتی که عان که هده این لو مگه عبایی سفیر که دل که جبانی و سومالیا حلکی مرکی دنبه او وریگه سفرات ده جرمال که و سفیر که نقی کدی باساس که دولت گولهد که بودلان مرحون حسن ابشر فارح و حالو مگه عبی وزیر کاری مه گوده های مامل کیهو گامین یای مدحوینی حلگا ای عبدالله یوسف احمد اشیس که لوسو گاره مگه لده عرط دل که جبوتی و دیب لوگو جقلی لی دولت حد جرتا یا سند که لبده کنی کودی لو مگه عبی رئیس وزاره سومالیا استاو حلکی های ایلا لبا کنی سدح دی مرحون حسن ابشر فارح و این مده کسو شقین یا علی مه نبادین تا سومالیا ایا سند که لبادو کنی زیاد دی اوتر تمای حلق مدحوینیه دولاد بولن که آسو وگوگو لیستای عبدالرحمن فروله ساگو مرکی دنبو اردای حلق که من نقشد با لبان که سومالیا وگوگو لیستای مرحون که یا لگو حاسو سندونا که سو شقین تی لامه کل دوان ای دولاد ساگو کسو بلاب مامل که دکمو الا رئیز وزاره دلکا وحانا لشیگا اینو یا هاین ادو جعا دلکا مروال بنو كوتا مجري انو عرقو لسمها جمهورية سوماليات او مرقو لك عان تيدس كوتاكتا محمد عير حسن راضي هي تلوفيشن كاسيتي استراليا واد ما سنتهي محمد برامج كعاوية سوماليا دقيسان اسان اذا عادة سيتي اف ام اونلين كبرها بلشدة ايا برت انترنت كسيتي اف ام سومالي دوت كوم ايان اذا قعناتينينا قدوميا بارلمان كهير شبال اسمان برم محمد يا قولي ستعاسيو ديري اهلذر يا قرابتي يا جودهان أمضى الصوماليات وعنا وكجت عسيه جريدي كتبت الله أن حريستي حسن أبشر فارح أو رئيس الوزراء دل كان هوري وصل نقضي تاريخ دي سنة كل جيزتين هذا عبر رامش كان راجعون كل نفس ذائقة الموت وين ما توفون أجوركم الله يه إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل بأجل مسمى مركورة waxaan rabaa halka inaan u tacsiyo dhamaan umada Soomaaliyeed geeridii naxdinta leed ee ku timid ekas muxuu ahaay gudoomiye gobol ekas muxuu ahaay xildhibaan ekas wasiir ekas ra'iisul wasaare ekas xildhibaan Xasan Abshir Faarax oo ay goor uu soo gaartay muxuu ahaay inuu geeriyooday markaa halkan waxaan u tacsiyo umada Soomaaliyeed gaar ahaan qarankii oo ka baxay gaar ahaan ehelkii iyo qaraabadii uu ku dhintay caruurtiisa ayaan waxa leeyahay sabr iimaan Allah idin ka siiyo runtii Xasan Abshir Faarax wuxuu ahaa in aad iyo aad muxuu ahaa taariikh u leh nin dalkaan soo shaqeeyay heer muxuu ahaa hoose heer dowlad muxuu ahaa heer goboleed ilaa heer qaran ayuu soo shaqeeyay runtii waxaan leenahay Allah u naxariista jannatul firdawsa Allah gidiyo ehelkii iyo qaraabada ku tagen ayaan sabr iimaan Allah ka siiyo anaan Ilaahay gaashad ma fidnaayo aad iyo aad waa geeri u naxdin leh حسن أبشر فارح الله أون حريسته الله أون حريسته جنة الفردوس الله جي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اسمان برا محمد قدومي البرلمان كهير شبه اللي أيو كاسي أها وكهد لي جيري ده حسن أبشر فارح رئيس الوزاري غوري إيه دالكا جبلان هدي أينو أدنين أحيدا مكترسان كوا أميسوم أيا لغا بدلي ديگانا ده مامول كاسي جبلان كوا عصبنا لغو بدلي انتا ايو كسوغنا ايان ديگانا ده مامول كاسي وحاسرا كيشن عيدا مدى أميسوم اي لغا بدلي ديگانا ده سي ay ka qabteen howlo muhiim ah sida uu sheegayo la taliyaha madaxweynaha dhanka amniga munaasabad kooban oo ka dhacday maamulka Jubaland gaar ahaan magaalada Kismaayo waxa warbixintan ku soo koobaya Maxamed Deer la taliyaha dhanka amniga madaxweynaha maamulka Jubaland General Cabdi Mahdi ayaa ka hadlay ciidamada ka tirsan kuwa AMISOM ee lagu bedelay kuwa kale waxa uu sheegay in saraakiisha inta ay joogeen maamulkaasi ay wax badan ka qabteen deegaanada maamulkiisa isagoo dhan kale soo dhaweeyay ciidamada cusub ee lagu bedelay kuwa baxay maanta waxa ay ahayd xaflad loo sameeyay ciidamada Amazon ee Ethiopia oo qaybna ay baxaysay qaybna ay imaraysay ayaa maamulka Jubaland waxay ku sagootiyeen qaarna qaar ku soo dhaweeyeen xafladan uu hoggaaminayay madaxweyne ku xigeenka koowaad mudane maxamuud sayid aadin iyo sarayaasha iyo saraakiisha ciidanka Jubaland ee ka soo qayb galeen iyo mas'uuliyiin kale oo fara badan oo Jubaland ah sida caadiga ah inta badanba waxa dhacda in munaasabad loo sameeyo sagootis ah ciidamada baxaya oo muddada ka shaqeynayay goobaha Jubooyinka
نقل أول قلي أو وراه هالسنة كشقين أي س لغو موتيو مدد أي شوقين وذا شقين تي يو هوله إلى وذا قبتي نوار مرت هذه لاسة ما يو سقوط سفيعن إيوه إن كوا عصب أو هذا إمر يانا لاسة دويو لغو سو دويو هاوشة لغو سو دويو دجانك لغو سو دويو برامج كأمسون يكن شبلان أو إسهون كسر آجان إن كجلان كالين كوا أي أي كقطان تاسع مهمة دوجوين رومانتا حفلة دان لاقبتي أيه يا هيد نسيبنا سوور أحسن أي حفلة داس أول عضي وحاول جامل أي محرك حجينك وحالس لافصدي أعراب بدن يوم حايدي تلوين وحينا نقطي هاوشي هرو جنارت كين إن سدا كوسا قطرو هاوشة عصبنا إن دردر قلينه وحال هوس تكحرقنا أو محايدي سراكيشة شوبلان يو كو أحسن iyo kuwa amniga Itoobiya ee joogay intaba xafladda la isla gartay in xilligan ay u baahan tahay anbaqaad hor leh ama laba kacleyn hor leh oo dhinaca amniga in la wada sameeyo oo la iska kaashado cadawga maxay ahayday ee muddo ragaadiyay horumarka iyo maxay ahayday iyo wada jirkii dagaankan iyo dagaamada kala dawladda Soomaaliya baruntii dhibaato badan u geystay in la iska kaashado oo si wanaagsan maxayda looga hawlgalo taas ayaa runtii muhiimada ugu weyn oo si fiican saraakiisha aan isla amba qaadnay saraakiisha cusub iyo ciidanka cusub ee yimid markii ay sida caadiga ah luxoska wax luxos la yiraahdo jira laakiin markay luxoska ka baxaan oo soo dhaweynta iyo dagaankii iyo intaba ay dhamaystiranto waxa la garanay hadii Alla yidmo inaan si fiican isla faltami doono سفي على سوا فجند دوره أي واجبات يدا كوا أمسون يو كوا تشوبلان يو أسرة انتبا لغة هو قال دوره تاسع أنا مهمة دوين أو هذا حفلة دا أنا صعب عندي أي هاي وأنا خبت يانا وتشوبلان هانا وكفر أحسن هاي إن عيد ما دي مدن له قال يعني سنة بتقليا كوب حان كوا كرنا عن كسر دوينه سنة بتقليا inta badan gobolada dalka ayaa waxa ku sugan ciidamo ku howlgala magaca AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya maxamed deeq raadiyaha STV ga city muqdisho aad baad u maasantahay maxamed deeq qaybihi dhexe ee barnaamijka caawa iyo Soomaaliya ayaa isla soo gaarnay saaxiibayaal markan aan dib idin kugu celinno wararka caalamka iyo xamdi dhool maxamed umar ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya xasan cali kheer ayaa taasiisay raayil u diray ummadda Soomaaliyeed qoyskii uu ka baxay ra'iisul wasaaraha hore ee dalka xasan abshir faarax oo ku geeriyooday dalka turkiga xasan abshir faarax ayaa waxa uu dalka ka soo noqday ra'iisul wasaare sidoo kale waxa uu soo noqday gudoomiyihii gobolka banaadir مسؤولين كترسان حكومة فدرة كالصومالية وقوهر رئيس وزارة حسن علي قيرا ايان التعسين لبداقه الذي قرابة دي وكبحي رئيس وزاري هو رئيس ومالي حسن أبشر فاراح وزير كوزارة مالية حكومة فدرة كالصومالية عبد الرحمن دعال بيلو وقالت فوغان أرقا كلها الله مدحوين بنكي هرمرين تإسلام كا يا وحا اي لبدا مسؤول كوضا هلين سامين توعور كصف مركا يكوف السقالي تونكو يشي دقالها يسي دي سومالي لوغا عاملها ننكا دقالها وزير كوزارة عدالة حكومة فدراكا سومالي أبوكات حسن حسين حاجة يا شاقين عدالة لمرين ايو أسكر كترسان إلا لدي سو مقالة مقدشكو ديلي موادر سوماليات وزير كايانا تعسو ديري إهلذي أصحابتي وكغيريو دي مرحون محمد عبد القادر علمي او كوبحي كعنت اسكري الى لدى وزيركا وزارتا عدالتا حكومة فدراكا صوماليا مدحوينها جمهورية فدراكا صوماليا محمد عبد الله فرماجا يا وحا وكتعسيدي كيريدي كتمد اللهون حرستي مرحون محمد عبد حاشي وكوغيريو دالكا كينيا مدحوينها يا تلمامي ان مرحومكو وكالم مقلي كسوقاتي اساسكا دولود كبليت كبنتران لساقو نقضي مدحويني اللبات يسيدو كالي madaxweyne ku xigeenkii ugu horeeyay ee hoggaamiyaha dowlad goboleedka maamulka Puntland gudoomiyaha degmada Galkacay ee Galmudug oo ay weelinayay xildhibaanii wasiir ka tirsan maamulkaasi Galmudug ayaa gaara deegaanka Qorseyn oo ka mid ah deegaanada dhaca Koonfur Galbeed ee magaalada Galkacay halkaas oo ay ka jiraan dhamaan baahiyaha xiriira dhanka adeegyada bulshada sida caafimaadka iyo waxbarashada Zulinta ayaana waxa ay halkaas u gaareen sidii ay wax uga ogaan lahaayeen xaaladaha ka jira
deegaankaasi ugu dambeyn madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa markii ugu horeysay meel fogaaraha waxa uu ku xirtay maska tan iyo markii uu bilaabay xanuunka safmarka ah ee corona madaxweynaha ayaa waxa uu markuu xirinayay maskaasi uu booqanayay isbitaalka militariga ee dalkaasi Mareykanka oo ku yaala daafaha magaalada Washington halkaas uu kula kulmay askar dhaawac iyo waliba howlwadeenada caafimaadka isbitaalkaasi mahadsanid dool CTFM Somali Radio ayaad naga dhageysanaysaan barta internetka online-ka baraha bulshada CTFM ayaad naga dhageysanaysaan online-ka baraha bulshada iyo barta internetka ee ctfmsomali.com Muqdisho iyo guud ahaan gobolada dalka qaybtood waxaa ku badan gaadiid ay leeyihiin maleeshiya beeleed oo lagu buufiyo astaanta ciidamada xooga dalka Soomaaliya taasi oo sababta in mararka qaar dilal ay geystaan lagu koho in ay geysteen ciidamada xooga dalka hadaba taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliya General Odiwa ayaa arrinkaas shir jiraa oo uu Muqdisho ku qabtay uga hadlay Umar Yusuf oo dhinaciiga fadhiya ayaana ka waramay taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed General Odiwa Yusuf Raage ayaa ka digay gaadiidka ay ku buufsan yihiin Rinjiga ay isticmaalaan ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed ee aan ahayn kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya taliyowdowa ayaa dhanka kale waxa uu baaq u diray shakhsiyaadka ku labisan dareeska ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee aan ka midka ahayn ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed isagoona sheegay in ay sharciga la tiigsan doonaan hadii ay ka waantoobi waayaan qaadashada dareeska ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed maalmihii ugu dambeeyay waxa jira gaadiid loo yaqaan gaadiidka tiknikada oo ay wataan shakhsiyaad gaar ah gaadiidka oo loo ekeysiyay gaadiidka ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ama lagu buufiyay rinjiga ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed lagu yaqaan arinta ayada ah oo keeni karta qatar iyo qaladaad badan ku ah ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed sababtoo ah waqtiyada qaar ay falal muxuu ahaa iyo sheegay anshax darro ah ama dhaqan xumaha ay sameynayaan taasoo muujinaysa in aw gaadiidka leh ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed falalkaasuna ay geysteen ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed waxa raba markay inaan dadka noocaas aan ugu baaqo dhamaan cid alaale iyo cid isticmaalaysa gaadiidka tiknikada ah ee ku buufsan calaamadaha ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed lagu garanayo ee aan u diiwaan gashanay ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed cid alaale cid haysata inay ka waantoodo arinta noocaas ah hadii lagu arkana gaadiidkaas waxaan rabaa inaan halkan ka cadeeyo ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed inay si buuxda ula wareegi doonaan mar hadii uu leeyahay calaamadihii lagu yaqiin ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed oo ugu horeeyay rinjiga ciidanka waxaa jira ayagana shakhsiyaad ama dad isticmaalaya dariska ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed kuwaas oo aan u diiwaan gashanay ama aan ka tirsanayn ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed u shaqeeya hay'ada gaar ah shirkada gaar ah ama si meel gaar ah ka shaqeeya arinta marka ayagana waxaan rabaa ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed wuxuu leeyahay daris lagu yaqaano waxa isticmaali kara ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ma jirto hay'ad kale oo isticmaali karta ma jirto shakhsi kale oo isticmaali kara waxaan rabaa marka arinta ayidana cid alaale iyo cida muxuu ahaa ii sheegay arrimaha noocaas ku kacda ee isticmaasha si sharci darro ah ku isticmaasha dariska ciidanka ayidana inaan la tiigsan doono sharciga muxuu ahaa talaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono waxaa jira maalmihii ugu dambeeyay meelaha qaar isbaarooyin ku soo kordhay oo ay ku howlan yihiin dad maleeshiyaad hubaysana oo aan ciidan ahayn waxaan rabaa aniga arrinta ayidana inaan ugu baaqo dadka arrimaha ku howlan ee dadka dhibaateynaya ee jidgooyooyinka u dhigaya ee isbaarooyinka u yaaliin ee lacagta baadda ah ee aan sharciga waafaqsanayn ka qaadaya dadka waxaan rabaa inaan ugu baaqo arrinta ayidana inay ka waantoobaan haddii arrimaha noocaas oo kale ah ay ku kacaana ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada abniguba ay ka qaadi doonaan talaabo sharciga waafaqsan inta badan magaalada Muqdisho iyo deegaanada gobolada dalka ayaa waxaa ka dhaca dil loo geysta dadka shacabka ah kuwaasi oo ay geystaan dad ku labisan dareeska ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed kadibna loo saariyo ciidamada qalabka sida mahadsanid Umar Galmudug hadii aynu aadno booliska maamulkaasi Galmudug ayaa waxa ay howlgallo kala duwan saacadihii la soo dhaafay ka sameeyeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug halkaas uu ka soconayo shir ay isugu yimaadeen madaxda maamul goboleedyada dalka oo maalintiisii labaad halkaas ka dhacay taliyaha ciidanka booliska qaybta Galmudug oo shir jiraayid ku qabtay gudaha magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu ka hadlay howlgalladan ciidamada booliska ay ka sameeyeen xaafadaha kala duwan ee magaalada Dhuusamareeb waxaa warbixintan ku soo koobaysa Suleyxa Siman taliyaha guud ee qaybta booliska Galmudug ayaa ka warbixiyay howlgallada ciidamada booliska maamulkaasi ay ka wadaan magaalada Dhuusamareeb General Bishaar Abshir Geedi ayaa tilmaamay in amniga magaalada ay mas-uuliyad weyn iska saareen
maadaama uu halkaasii ka socdo shirka madaxda maamul goboleedada dalka isagoona dhanka kale bulshada magaalada ugu baaqay in ciidamada la shaqeeyaan. Waxaan bilownay maadaama halkan uu ka bilowday shir weyn oo wada tashi madaxda maamul goboleedada ugu sareeya ee dalka ka jira ay isugu yimaadeen caasimada maamul goboleedka Galmudug ee magaalada Dursamareeb. Runtii waxaan u istaagnay in abniga caasimada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee meesha isugu timid abnigeeda aan sugno. Waxaan inka codsanaynaa oo idin soo jeedinaynaa guud ahaantiin inaad ciidanka yacni booliiska iyo ciidamada abniga aad la shaqeysaan. Sidoo kale waxaan inka codsanaynaa inaad samirtaan oo u dulqaadataan maadaama ummaddii Soomaaliyeed oo dhan ay marti u tahay magaalada Dhuusamareeb oo caasimadii maamul goboleedka Galmudug ah inaad aqbashaan wax kasta oo culays oo aad dareentaan, inaad soo dhaweysaan dadka martida idin ah, inaad karaamaysaan, inaad sharaftaan, inaad u dulqaadataan, inaad wax kasta oo culays oo ku dhaca dabarka u ridataan, inaad ciidamada amniga guud ahaan la shaqeysaan iyo maamulka degmada iyo duqa caasimada guud ahaanba. Dhuusamareeb ayaa marti gelinaysa shirka maalintii labaad ee galay oo ka socdo gudaha magaaladaasi. Suleyqa Siman Cabdi. Aad baad umaadsantahay Suleyqa. Wararka Galmudug iyo Suleyqaba dib ayaynu ugu soo laaban doonaa xisbiyada saddexda ah ee Soomaaliland oo muddo ku muransanaa habka iyo hannaanka soo xulista xildhibaanada golaha deegaan iyo kuwa guud ee Soomaaliland ayaa heshiis ka gaaray nidaamka loo soo xulayo, waxaana la sheegay in doorasho ay isku waafaqsan yihiin saddexdaasi xisbi lagu qabanayo Soomaaliland. Suleyqa Siman ayaa ka warramaysa. Hoggaanka saddexda xisbi ee Soomaaliland ucid kulmiya iyo wadani ayaa maanta kala saxiixday heshiis rasmi ah oo ku saabsan qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanada iyo wakiilada ee sanadka 2020. Heshiiska rasmiga ah ee laga gaaray qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanada iyo wakiilada waxaa warbaahinta u faahfaahiyay mas-uuliyiintani saddexda xisbi. Waxaanu maanta oo bisha 2020 tahay bishii July ilaahay noo suurtageliyey inaanu wada seexano oon isku raacno oo labadii hortaagnaa ee u baahnaa si doorasho wanaagsan oo xalaal inoogu dhacdo in meesha laga saaro oo lagu heshiiyo murka keeni jiray ayaan maanta ka heshiinay. Xamdiga ilaahay baa alle subxaana watacaala. Ana waxaynu ku caan baxnay ummad ha iska rafatay marka u dambaysa danta ummadda ku midooba. Maga waxaa leeyahay shacabka reer Soomaaliland waxaan idinku boorinayaa inaad u diyaar garowdaan doorasho xaq ah oo xalaala ilaahay binaahi tacaala dad wanaagsan oo iimaan leh oo ammaanada xijin kara aynu soo doorana noo keentaan si aan u sharaxno. Maga maanta waxa weeye waa cusub baa inoo beriyey waa aragtan saddexda xisbi ee qaran oo dumcaa isqabsaday. Waxaan noo tala aan ku gaadhnay inaan sidaa wada jirka ah aanu doorashadii uga hawlgalnaa si ay nagu dhici lahayd doorasho nabadgelyo oo xor oo xalaal ah. Maga qof kasta reer Soomaaliland waxaan leenahay xil baa ku saaran nabadgelyo la ilaaliyo, diiwaangelinta loo diyaar garooba. Commissioner ayaa waxaan ugu ducaynay ilaahay xilka ku asturo xilkan loo dhiibay ilaahay ku asturo oo kuwii guulka gaadha iyo maca ku hela ilaahay ka dhiga. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما أنت وحاسد هذا حسب قرن صواف شرين مران كنت بدنك تاقنا قبشرة دور شوينك دور شوينك دور قولها وكيل لها يقولها الديقانك يقول مددر هذا wada hadal ku jiray. Waxaana isku waafaqeen saddexda xisbi in wixii caqabad ahaa dhammaantood laga qaado laga horqaado doorashada. Doorashadina insha allahu inoo qabsoonto 2020-ka
labadii doorasho isku tidkan waxaan rajaynaynaa si dhaqsaana in jadwalkii doorashooyinka commissionku uu soo saaro insha allahu marka shacbiga waxaan leenahay uun muddan badan ma sugayseen doorasho hadday wakiil la tahay iyo hadday deegaan tahayba aynu diyaar garowno gacmaha isu qabsanno doorashada dhammaan wixii ka soo baxaa ee caqabada cusubna aynu gees uga soo wada jeedno السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم إلهي بام هرله وحمانت دمانتين مقرن كسومالا دمانتين فرحدين وآه إن خلافك ودد دير سوجي تمي دو حسيني دو قبسومي دو دورشين كسومالا قولها وكيل الله يقولها دقانك أنا مانتا أو بيشو تهاي بيشو تدبات لبيه تبان تهاي سنة كلابوكني لباتنكا ومالينا حدا سواف شرمي ونبدلي شيس صدح اسبعي قاعدين شيس كي هوري تدبيه لاتنكي بيشي لبات لقاعدين وحان لها ماندق إن سيوه ناسين هاو شاسي مدو وده هذا الدير كدب إلا سوقنا ندي صدح اسبقاران ناسكو أفكارتين in doorashadii loo dareero loona diyaar garoobo komishanka cusubna uu soo diyaariyo jadwalkii doorashada waqti ugu suurtagalsan ee ugu gaab muddo ugu gaaban sanadka 2020-ka ah waxaan aad iyo aad runtii aan leenahay ummadda reer Soomaaliland ha u diyaar garoodo doorasho xor iyo xalaal ah iyo diiwaangelinta oo muddo kooban ka horreyn doonta insha Allah iyadoo dhammaanteen tahay xilna waa saaran inaan qarankan doorashada wuxuu ku iibsamayay qaranka Soomaaliland ama maanta magac iyo martabad iyo sharaf ku leeyahay doorashooyinka xor ee dimuqraadiga ah ee inta dhowraataga sanado Soomaaliya jirtay ana ka dhicin dalab badan oo la ictiraafsan yahay maantana waxa halka magaceenu uu ku meel maraa ama adiyadu inagu ma jeerataa waa nabadgelyada iyo doorashooyinka dimuqraadiga dalka dhaca marka waxaan leenahay maanta qoreyaasha muddo dhaafka noqday doorashadoodii ha loo diyaar garoobo inagoo ku xisaabtamayna danta guud ee wada leenahay ma ku xisaabtamayna oo nin walba ka tago danta sare gaarka markay teena guud hagaagto iyo teena gaarka hagaagaysa waxaan leenahay shacabka reer Soomaaliland maanta laga bilaabo nin walba dantiisa gaarka meelaha iska dhigo hanu diyaar garoobo inuu qarankan maanta doorasho xor ah ka dhacdo السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلاقة سيمن عبدي راضية هي تلفشنك ستي مقدشو مهد سنة سلاقة وزيرك شقادة ايو ارمها بلشدة حكومة دا فدرالك اه اي سوماليا مدن صديق ورفا ايا مقدشو وحاو كلا كل مي مدحا هي ادى اي او ام اي سوماليا وزيرك او شركة مركي او سو قبا قباوي ورباين تاكولا هاللي مغالا دا مقدشو ايا وحا او سو دبايي حريركا وناكسن اي هاي ادى اي او ام اي للاي دا هاي سوماليا وحاور بحنتان مركلا ايغا يا محمود دعاد وزيركا شقادة يواري مها بلوشادة حكومة دا فدرالكا سوماليا صديق حرسي ورفا ايا كلا لقاتي مدحا اي او ام اي سوماليا وحا او نشيغي انو اد وفر عسيني هاي مدحا عصوب اي اي او ام waxa uuna hadalkiisii raaciyay in wada shaqeyn fiican ka dhaxeeyso wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo hay'adda IOM waxa maanta sharaf noo ah inaan ku soo dhaweeyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee chief missionka cusub ee Soomaaliya ayo mufadiya Rijad Dansigar inuu maanta noogu imaado wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada IOM iyo wasaaradda shaqada arrimaha bulshada waxaan nahay wada shaqeyn fiican aya naga dhaxeysa waxaan uga mahadceliyay IOM ta dadaalka dawladda federaalka ugu jirto la dagaalanka cabuqa COVID-19 oo maaragtay IOM ta dadaalo far badan ay gelisay ee naga shaqeysay dawladda Soomaaliyeed waxaan kale uga mahadceliyay in fursado shaqo abuura dadka ritaanka dadka soo noqonaya qaxootiga soo noqonaya in loo abuuro oo mataqaana ka wada shaqeyn doono marka waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo booqashadiisa iyo wada shaqeynta dhow aan leenahay IOM-ta Maxamuud Aad Radio TV ga City Muqdisho aad baad u mahadsantahay Maxamuud bal aynu ku laabanno ee galmudug
وزير رأيه اللي بعنا كتر سن معمول كجل مدوك أيه جاري ديجانو هوس تجمع مجال ده قال كعيو أو أي كودا أرميان بنتلان أيه جل مدوك وحاسه اللي بعنا ده أيه وزير ده أي تجين قيب تجل مدوك وحيد نجح دجان حرون وحبرش أو دت ديجان كأيه ليان أرمي كلانا وحيد كور يسند دت ديجان ك سيدا أو كور رميو عبد الرحمن سعيد gudoomiyaha degmada Galkacyo ee gobolka Mudug Xirsi Yuusuf Barre oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug wax garad aqoonyahanno ayaa u kurgalay baahiyaha dhanka deegaanka bulshada ee ka jira deegaanka hoosteega Galkacyo ayaa gaaray deegaanka Qorsayn isuduwaha wasaaradda caafimaadka Galmudug ee gobolka Mudug Cabdi Maxamed Xirsi duqo degmada Galkacyo Xirsi Yuusuf Barre gudoomiyaha gudiga arrimaha bulshada baarlamaanka Galmudug Yunis Maxamed Sharre ayaa tilmaamay inay gacan ka geysanayaan dib u dhiska xarumaha loogu adeegayo bulshada waxaan rabaa markay kaalinta aniga aan ku leeyahay ee waxay tahay ee aad ayaan u hambalyeynayaa marka uu yiri ee nabadoonki waxaan sameeyneynaa inaan maareeyo qabsano oo bilowno waxyaabihii ugu horeeyay hadii halad waxbarasho hadii halad caafimaad goobiyo laga sameey lahaa waxaan ballan qaadayaan ama ku hadlayaa magaca wasaaradda caafimaadka Galmudug markii goobtaas la dhiso inaan qalabaynta ugu horeysa anay ka wasaarad ahaan ka heer gobol ahaan ee gobolka Mudug ee wasaaradda gobolka Mudug inaan qalabaynayno ku soo xigta waxbarashada iyo caafimaadka waa nolosha bini'aadamka aasaasiga ay ka mid tahay marka ka bacad waa la helayaa tilaabooyinba la qaadi doonaa qofka kaalinta suu ka qaadanayaa aadamkuna wax bilowdaan baa laydinka rabaa ilaahay duwa waxaan ballan qaadayaa hay-adaha ay qusaysan insha allah hadday tahay waxbarasho hadday tahay caafimaad hadday tahay biyo qolo walba ay qusayso inaan oola tagno goobaha ay fadhiyaan iyo madaxda iska leh mid walbana aan kor istaagno ilaa ay ka dhalanayso dadkan aan matelno maanta geedkan hoos fadhiya in waxa ay rabeen ay helaan ugu dambeyntii waxa halkaasii ay mas'uuliyiinta ugu dhagax dhigan dhismaha xarumaha waxbarashada caafimaadka iyo xarunta bulshada kuwaas oo dhamaantood la bilaabay Cabdiraxmaan Haaji Saciid Timacadde raadiyaha iyo telefishinka City magaalada Muqdisho Mahad sanad Cabdiraxmaan qaybii dambe ee barnaamijka caawa iyo Soomaaliya ayaynu soo gaarnay haye Umar markan aan dib idin kugu celinno wararka caalamka iyo markala xamdi ma sanad Umar ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Qeer ayaa taasiisay raayil u diray ummadda Soomaaliyeed qoyskii uu ka baxay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Abshir Faarax oo ku geeriyooday dalka Turkiga Xasan Abshir Faarax ayaa waxa uu dalka ka soo noqday ra'iisul wasaare sidoo kale waxa uu soo noqday gudoomiyihii gobolka Banaadir suurin ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ugu horeeyay ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeer ayaa natacsi la wadaagay ehladii qaraabadii uu ka baxay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beelo waalada fogaan araga kula hadlay madaxweynaha bangiga horumarinta Islaamka ayaa waxa ay labada mas'uul ka wada hadleen saameynta cudurka safmarka ee COVID-19 ku yeeshay dhaqaalaha iyo sidii Soomaali looga caawin lahaa dhanka dhaqaalaha wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya abukaata Xasan Xuseen Haaji ayaa sheegay in cadaalad la marinayo askari ka tirsan ilaaladiisa oo magaalada Muqdisho ku dilay muwaadin Soomaaliyeed wasiirka ayaa taasi u diray eheladii asxaabtii uu ka geeriyooday مرحون محمد عبد القادر علمي او كبحي كعنت اسكري الى لدى وزيركا وزاردة عدالة حكومة دا فدراكا سوماليا مدحوناها جمهورية دا فدراكا سوماليا محمد عبد الله فرماجا ايا وحا وكتعسيدي كيريدي كتمد اللحونا حرستي مرحون محمد عبد حاشي وكو قيريو دالكا كينيا مدحوناها ياتن مامين اي مرحومكو وكالم مقلي كسوقاتي اساسكا دولود كبليت كبنتران لساقو نقضي مدحويني اللبات يسيدو كالي madaxweyne ku xigeenkii ugu horeeyay ee hoggaamiyaha dowlad goboleedka maamulka Puntland gudoomiyaha degmada Galkacyo ee Galmudug oo ay weelinayaa xildhibaano iyo wasiir ka tirsan maamulkaasi Galmudug ayaa gaaray deegaanka Qorsayn oo ka mid ah deegaanada dhaca Koonfur Galbeed ee magaalada Galkacyo halkaas oo ay ka jiraan dhamaan baahiyaha xiriira dhanka adeegyada bulshada sida caafimaadka iyo waxbarashada Zulinta ayaana waxa ay halkaas u gaaray sidii ay wax uga ogaan lahaayeen xaaladaha ka jira deegaankaasi ugu dambeenna madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa markii ugu horeysay
meel fogaaraha waxa uu ku xirtay maaska tan iyo markii uu bilaaday xanuunka safmarka ah ee corona. Madaxweynaha ayaa waxa uu markuu xirinayay maaskaasi uu booqanayay isbitaalka militariga ee dalkaasi Mareykanka oo ku yaala daafaha magaalada Washington, halkaasi uu kula kulmayay askar dhaawac iyo weliba howlwadeennada caafimaadka isbitaalkaasi. Mahadsanid Dool, waa mahadsantahay Xamdi Dool. Guud ahaan intaas ayaan jecelnahay inaan ku soo gabagabeyno barnaamijka Caawa iyo Soomaaliya oo fiidnimadan ay si wada jira idin kula socodsiinayeen anigoo Cumar ah iyo Cabdishakuur Shaasha. Tan intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan, barnaamij xiga aniga iyo isaga iyo dhammaan bahdii nagala qayb qaadatay, waxaan idin kaga tagaynaa warsan iyo weersan. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.